madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Axmed Islaam ayaa sheegay inay guud ahaan marka loo eego dalka faraha ka baxday isagoo dawladdu ku eedeeyay inay ka gaabisay la dagaalanka argagixisada Al Shabaab madaxweynuhu isagoo arrimahaasi ka hadlayna waa kan hadaladiisi marxalado badan bay soo mareen 2 Oktoobar bay ahayd maalintii magaalada Ismaaciil la qabtay maanta iyo maalintii farqiga u dhaxeeya dhibaatooyinka soo maray qofna uu garanayo waxaan soo maray diyeeshisiin la waan garanayna oo maxaa keenaya Jubaland waxay tusaale u tahay Soomaaliya waayo meel mujtamaca Soomaaliyeed kulligood uu degan yahay khilaafka Soomaaliya raadiyan aan oran karno meelaha aasaaska u yahay ka mid tahay taasaa waxay keentay inaan raadino heshiisiin dib u heshiisiin isku xirid isku keenis ayna tahay waxa aasaaska oo Jubaland dhismaheeda oo aad garanaysaan markii ay dhacday doorashadii mid aan ka horreysay xataa intii culays aan la kulanay iyo wixii aan kala soo ka soo maray sida ahayd sidaa daraadeed maanta reer Jubaland waa mid waxaan diyaar u nahay cid kasta oo wax tabanaysa oo wax sheeganaysa inaan la hadalno la fariisanno la xaajoonno qancinno in fikirka lagu kala duwanyaha dhibaato maaha dadka federaalka maalinta ay doorashadu dhacday waan u jeedinay baaqa aan u jeedinaynay oo aan doonaynay inaan dowladda federaalka iyo Jubaland ay ka wada hadlaan waxyaalaha la isku hayo laga wada shaqeeyo waxa danta guuda laga wada shaqeeyo isku aragti laga noqdo Soomaaliya marxalad ay ku jirto sida loogu gudbinaa ma noqon karaysa dowladnimada Soomaaliya fikir qol ku urursan oo qof uu leeyahay aniga ahdi waa wax dadka ka dhexeeya shaqsi ma oran karo shaqsina ma keeni karay waxaan u baahanahay inaan ku wada hadalla amaan ku heshino amaan ku wada socono waa dastuurka waddanka u yaalla ama ku federaal ha noqdo oo dowladda dhaca ama kan state-ka ha noqoto isagaa uu un yahay waxa dadka hagi karaya laakiin tacbiir ama fikir qof leeyahay waxba laguma samayn karayo soomaaliya waa inay marxaladay soo martay dhibaatoday soo gaadhay meesha ay ka soo baxdo boodaha ku yaalla sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan u sheegno dowladda soomaaliya inaan wada hadalno oo xal soomaaliyeed la gaadho oo dadku wada hadlaan waa waxaa lagu gaari karaa horumar iyo midnimo iyo meeshaan u socono in hogaano maanta markaan ka soo qaadno Shabaab 2 sano ka hor awooday lahaayeen maanta 3 good ka laga laabantay maxaa keenaya in lala dagaalamo waxaa looga doorbiday dhaqaalihii iyo ciidankii iyo wixii la soo laa ku midood in waddanka dib loogu celiyo lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya waxaan is leeyahay way marin habaabsan tahay mas-uuliyadda maanta jirta waxaan leeyahay dib uga noqdo xisaabtama oo fiiriya oo shalay meesha ugu timaadeen iyo si aad ku timaadeen iyo waddanku meeshu marayo iyo meesha aantaanad kaga tagtaan buu fiiriya oo waxaad garataan wada tashi wada shaqayn isfahan walaalow intaas wax lagu qaban karaa qofna fikir uu leeyahay oo gaara waxba kuma samayn karayo waxaa maanta jirta la soo gabagabeeyey shir aan filayo inuu yahay kii afraad ee isagoo kale oo Somali Partnership Forum la yidhaah kii ugu dambeeyey xabar lagu qabto waan garanaynaa siduu ahaa Julaay iyo meesha uu ka soo baxay 2015-kii iyo waddanku marxaladda uu xilliga marayay maanta waxaa arkaysaa waa la qabtay shir baa la qabtay waa leeyahay waxaa la isu keenay safaarado beesha caalamka ee dowlad goboleedyadu waxaan filayaa Puntland iyo Jubaland labadooda ka maqnaayeen waxaa laga hadlayaa waddan Soomaaliyeed da Soomaali baan isu keenayaa kolba inta ii joogtaa Soomaaliya masalaadeeduna waa intaa wax saxa maaha waxaan filayaa shirkaasi shir marin habaabsan buu ahaa beesha caalamkuna beesha caalamkuna waxaad moodeysaa inaynu wajahayno waxa dhabta ah taalla in wax lagu sii kala fogeeyo macno ma samaynayso waxaan dowladda kala hadalnay oo beesha caalamkana u sheegnay arrinta deynta cafiskeeda qof walba soomaaliya deyn lagu leeyahay ay tahay arrinta la dagaalanka shabaabka horumarinta waddanka la gaadhayo waxaasoo dhan aan ka wada shaqayno waxaan dowladda ka wada hadalla waayay meesha laga hadlaa waxaa laga hadlayaa diyaaradaha ha la xiro dadka ha la goobeeyo hooyada umusha dowladda wax loo diido garoonka waxaa soo maray qof
kaysa Cabdullaahi, telefishanka Star.